daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Xogo cusub oo aanu helnay oo tilmaamaya hay'adda NISA oo in ka badan 150 qof u dirta tababar ay ku soo qaadanayaan dalka Talyaaniga. Xog ayaanu ku eegi doonaa dadkaasi la diray xilalka ay hayaan iyo weliba ujeedka ay hay'adda mahad u hoggaaminayo ay ka leedahay. Waxaan kaloo daawadayaal idiin haynaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo iyadu ku guuleysatay inay markaasi hortaagto qorshe iyo damac halis ah oo ay markaasi doonaysay Somaliland inay markaasi fushato. Muxuu yahay qorshaha Somaliland ee Xaliima Yiri ay ka hortagto? Iyana waanu idiin soo gudbin doonaa. Degmo ka mid ah Muqdishona waxaa ka dhacday arrin aad loola yaabay. Shacab caraysan ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu dil geystay xilliga kooxdaasi la qabanayay wax yar ka hor. Waanu eegi doonaa shaqadan sida ay u dhacday iyo weliba goobta ay ka dhacday. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ay mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay xogaha sirdoonka ee aanu helayno ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in dabcan tababar loo qaaday xubno ka tirsan hay-adda NISA, iyadoona sababo kale lagu sheegayo qaaditaanka dhalinyaradaasi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa isbeddel dhinacyo kala duwana lagu sameeyey tan iyo markii hoggaankeeda uu la wareegay taliskaasi Mahad Maxamed Salaad oo saaxiib la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shaqada laga diray howlwadeenadii hore iyadoona kuwo kale markaasi la qoray. Xubnaha iyagu la eriyey waxaa ka mid ah dadkii sida dhow ula shaqaysan jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-addan. Taliska NISA ee Habar Khadiijo ayaa lagu kordhiyey sidoo kale kaamirooyin dheeraada, iyadoo amnigeedana aad loo adkeeyey si ka duwan sidii hore loo yaqiin. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in tababar uu u diray 170 askari oo dalka Talyaaniga markaasi u amabaxay maalintii talaadadii ee toddobaadkan. Waxaana la soo warinayaa inay casharo ay soo qaadanayaan kuwaasoo ku saabsan dhanka sirdoonka. Inkastoo Mahad uu safar qudhiis ugu maqan yahay dalka Masar caasimadiisa Qaahira, haddana xogaha aanu helayno waxay sheegayaan in dowladda Talyaanigu ay fursad siisay askartan in ay markaas u tababarto Soomaaliya dhinaca xuuraan raadinta iyo weliba nabad sugidda howlaheeda ayayna markaasi soo bari doonta. Xogaha aanu helnay ayaa sheegaya in dhalinyarada askarta ah ee NISA tababarka uga dirtay magaalada Muqdisho loona qaaday magaalada Roma ay yihiin kuwa iyagu wax bartay, isla markaana waxaa la sheegayaa in markii tababarka ay soo dhammaystaan la rabo markaas in ammaanka ay sugaan oo ay dabcan casharada markaas ay soo kororsanaan uga faa'iideeyaan arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay galaangal baaxadle waxa uu ku lahaa dalalka dabcan iyagu uu isleeyahay xogo iyo weliba dabcan aqoon ku saabsan nabad sugidda iyo sirdoonka ayaad ka heli kartaa. Masar ayuu hadda ku sugan yahay sirdoonka dalkaas ayuu la kulmayaa. Talyaaniga sidoo kale waa dal ka mid ah kuwa hormaray sirdoonadooda, iyadoona horey sidaan oo kale tababaro ay dowladda Talyaaniga u siin jirtay sirdoonka dalkeena Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya oo aanan iyagu khibrad badan lahayn ayaa haddana waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hay-adda ugu sarreysa ee dhanka nabadgelyada iyo weliba la socodka xogta guud ee qaranka. Waxaana sidaas oo ay tahay hadda sirdoonka Soomaaliya ay helayaan fursado aysan heli jirin xilligii markaas hay-addu u hoggaankeeda hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliyeed Xaliima Ismaaciil Xaliima Yiri ayaa waxay sortaag ku sameysay codsi ka yimid Soomaaliland, kaas oo ku aadanaa in xubin ay Soomaaliland ka noqoto guddiyada qaran ee doorashooyinka loo soo gaabiyo ee web. Xaliima Yiri ayaa waxa ay markaas ku dooday dastuurka dalka iyo weliba jaartarka 3.5 ee dabcan ururkaasi ee Soomaaliland ay doonayso inay ku biirto uu dhigayo in arrimaha siyaasadeed ee waddan aan la dhexgeli karin. Dood dheer kadib ayaa la isla qaatay in la diido codsiga Soomaaliland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankana waxa uu yahay kan keliya ee matalaya guud ahaanba Soomaaliya, haddii aan noqon lahayd dowlad goboleed iyo weliba dowlad federaala. Xaliima Yiri ayaa soo saartay qoraal ay kaga hadashay arrintan, kaas oo qornaa sanad waa sidaan horey idin kugu sheegay, maanta waxaan galay dood culus oo ku saabsaneed in loo codeeyo Soomaaliland inay ka mid noqoto ururka guddiyada qaran ee doorashooyinka. Arrintan Soomaali ahaan aad ayaan u micneynay, waxaana aan dabcan tusaaleynay sida uu qabo qodobka 3.5
iyo waliba qodob dastuurka ku jira in aan la dhex gali karin arrimaha siyaasadeed ee dal. Waxaan ku doodnay ayay tiri in Soomaaliya ay hal wadan tahay ilaa iyo wada hadal meel isla dhigo. Dood dheer kadib, wadamadii shirka ka soo qayb galay waxa ay isla qaateen in Soomaaliland la diido codsigooda. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ee Soomaaliyeed kaliya ayaa mateli kara Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh, ayay tiri Xaliima Yiri, oo markaas iyadoo dabcan qoraal ay ku muujinaysay inay guul ka gaartay ujeedkii ay lahayd markaas iyadu soo bandhigtay. Haddii aan u galno dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo dhacdada cajiibka ah ayaan hordhacay idin kugu soo sheegnayba, shacab cariisan ayaa waxa ay markaasi sameeyeen arrin dhiirinaan leh. Waxaan ay ka sameeyeen mid ka mid a degmooyinka Xamar. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaashaan leh Sadiiq Aadan Cali Doodisha ayaa sheegay in shacabka degmada Kaaraan ee Muqdisho ay xalay soo qabteen laba nin oo hubeysan, kuwaas oo iyagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda. Afhayeen Doodisha oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in raggaasi lagu qabtay agagaarka kaawada Kabasiini, waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan, iyagoo markaasi doonaya inay goobtaasi ka baxsadaan. Shacabka ayuu sheegay inay markaasi dabcan ka caroodeen dilka loo geystay askariga, waxaana labadii nin ee askariga dishay ay shacabka ku wareejiyeen ciidamada ammaanka oo goobta iyagu gaaray. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in labada nin markii la qabtay ay wateen hubkii ay ku dileen askariga. Labada dhagar qabe ayaa waxaa la wareegay ciidanka ammaanka iyaga iyo hubkii ay wateen, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad xukunkooda awood u leh. Ilaahay idinkii, ayuu yiri Saadiq Doodisho. Sidoo kale waxa uu yiri askari ayay si gaadma ah ku dileen nimankan oo ka tirsan argagixisada. Shacabka oo cariisan ayaana degdeg uga jawaabay falkaas oo labadii nin raacdeystay soona qabtay. Waa markii labaad ee shacabku ay soo qabtaan rag hubeysan. Waxay tan oo kale maalmo ka hor ka dhacday suuqa weyn ee Bakaaraha. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay in sharciga la marsiin doono raggan oo maxkamad awood u leh kiiskooda markaasi loo gudbin doono. Dhacdada ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayay dad badan waxay ku tilmaamayaan inay ahayd mid dhiirinaan leh oo ay sameeyeen shacabka degmada Kaaraan. Horey waxaaba u adkeed in xitaa laga hadlo dhibaatooyinka ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in bulshada dhexdooda inta wiil dhalinyara oo ka tirsan Al-Shabaab uu bistoorad la soo baxo, qof rayida uu ku dhex dilo, kadibna isaga oo aan walwal iyo cabsi qabin ka dhex baxo goobta dhibaatada uu ka geystay. Sidaasoo ay tahayna dadka oo daawanaya ayaa haddana waxay ahayeen kuwo aanan waxba ka qaban karin oo iyagu cabsi muujinayay. Haddase waxa ay maraysaa in Al-Shabaabka dhibaatooyinka geysanaya ay baxsad isku dayaan ama ay baxsasho isku dayaan, kadibna waxa eryada oo markaasi gacanta ku soo dhiga dadka rayidka oo xitaa aan qaarkood la oran karo waa kuwo aan hubaysnayn. Arrintan ama arrimahan cusub waxa ay imaanayaan xilli kooxda Al-Shabaab qabaa'il iyo weliba dadyo Soomaaliyeed ay ku dhiirodeen inay dagaal kula galaan gobollada dalka, dagaaladaasna intooda badan waxay noqdeen kuwo markaasi lagu muquuniyay awooddii kooxdaasi.